gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay xaaladda amni ee degmada Matabaan oo maalmo ka hor dagaallo ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmadaasi. Ducaale Aadan Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in dagaallo xoogan ay ka dhaceen deegaano iyo tulooyin hoostaga degmadaasi, oo uu sheegay in xilligani ay yihiin kuwa ammaankooda uu degan yahay, wax dhib ahna uusan ka taagnayn. Hadda waa degan tahay xaalkeedu, wax dhibaato ah weyn kuma jiraan. Dadku maalmahan wuxuu hadal hayay inay joogaan mataqaanay nimankii nabadiidka ahaa oo deegaano degmada Matabaan ka mid ay joogeen ayaa maalmahan la hadal hayay. Waa jiraan oo mataqaanay inay joogaan waa jiraan, laakiin wax weyn maahan, waa wax dhuumaalaysi ah oo mataqaanay ku dhuumaalaysta hawdka iyo meelaha buuraleyda oo dhagaxda. Haddana waxaa laga fuliyay howlgallo dhammaantoodna ka socda Hirshabeelle oo dhan ama Soomaaliya oo dhanba hadda ka socda ayaa laga fuliyay. Marka haddana xaaladeedu waa degan tahay. Waxaa sameeyey dad shacabka ka soo baxay oo isbiirsaday oo ogaaday dadkan oo dhibaatada ay ummadda ku hayaan oo dadka shacabka ay ku hayaan ogaaday. Annaguna aanu sheegnay dadka dhuumaalaysanayo oo meelaha waddooyinku galaan oo gaadiidka dowladda uusan tegi karin, uusan gaari karin, ku dhuumaalaysanay. Dhibaatada ugu filan dadka shacabka haddaad ama la shaqaynaysaan oo iyaga dadka nabadiidka haddana idinku jirtaan la shaqeeya, hawdkiinna iyo guryo dhexdiisa ku dhuumaalaystaano, haddaadan idinku jirini anaguna garab aan idinka siinaynaa, adiguna iska soo saara dadka shacabka. Marka dadkii shacabka isbiirsaday ayagaana fuliyay howlgalkaas, tallaabana ka qaaday oo mataqaanay howlgalkaas ka fuliyay in meeshaas jab ku dhacay oo meeshaas jab weyn uu kula dhacay oo meeshii goobtii lagu dirana ay iskaga tageen oo dhinaca buurleyda gadaale isku laabteen, meeshaasna jab iyo mataqaanay burbur weyn lagu gaarsiiyey, intaasaan xaqadii hayna. Marka sida hadda xaqada oo dadkii hadda soo ka dhaweyni waxay hadda indhaha ku dhufteen oy kolay arkeen waxay ii sheegeen laba meydo ayaa ku wada. Waxaan bogaadinta u diray waxa waaye ciddii arrintaas ka dhidhisay oo ficiladaas ka dhidhisay nimankaas nabadiidka ahoo meesha ay ka wadaan oo gurucan meesha ay ka wadaan, ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waana gacan qabanaynaa, waana taageeraynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Meel kastoo joogaanna waxaan u abaabulaynaa nidaamka dowliga iyo midka macuusleyda ayagoo isbiirsana inaan garabka isku saarno haddii Ilaahay idan ka dhigo. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka soconayay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sagal Siman Xasan Maxamed, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.